mntywaa ciidanka s c khaatumo oo dholodsiyo militari iyo dabaaldegyo kusoo bandhigay oog dusheeda hubka culusee madaafiicda iyo gaadiidkii dagaal ay ugu badnaa sc khaatumo lagu soo bandhigay madaxweynaha maamulka khaatumo cabduqaadir firdhiye axmed karaash iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo gaaray saldhigyada duleedka ooga iyo agag hor leh si la mid a jiidaha gobolka cayn oo dhoolatusyo iyo dabaaldegyo military ay ka bilowdeen jiidaha duleedka qoroligud iyo deegaanadii ugu badnaa oo xiligan ay si weyn ugu soo bandhigayaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka kaatumo madaxweyne ku-xigeenka c c kaatumo oo gaaray magaalooyin ka mid a gobolka cayn iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka kaatumo oo soo dha weeyey ciidamada c c qaatumo oo dabaaldegyo iyo dhoolatusyo militari uga sameeyey si isku mida gobolada sool sanaag iyo cayn maamulka khaatumo oo qaaday tallaabooyin culus iyo diyaar garow dagaal gaadiidka dagaal ee looga qabsaday ciidamadii maamulka somalilan dagaaladii gooja caddi oo lasoo bandhigay hubka culus ah ee duqeymaha iyo dabaaldegyada madaafiicda oo si weyn looga maqlay gudaha ooga iyo saldhigyada ciidamada maamulka somalilan ee ku sugan xogtii ugu dambeysay dhowlatusyada militari hubkii ugu badnaa iyo gaadiidka dagaale lasoo bandhigay mas-uuliyiinta halkaa si gaaray iyo xaalada deegaano badan ee gobolada sool sanaag iyo cayn ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudogelin faafaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka ligtob una sii sheergaree saxaabadada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada ugu soo biir daawade haday taa markii kugu horeysay aada soo booqatay janalka si aada warliiba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibada xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan waa ciidamadii ugu badnaa c c qaatumo hubka culus iyo gaadii dagaal oo dhowlatusyo militari kusoo bandhigay oog dusheeda saldhigyadii ugu badnaa iyo aaga kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga maamulka khaatumo oo ku sugan aagagii ugu badnaa ee jiidaha gobolka sool oo xilligan ceyqaadiyan tallaabooyin militari iyo dhowlatusyo xooggan oo halkaasi ay ku soo bandhigeen saldhiggii ugu weynaa oog dusheeda ee ciidamada s c khatumo ayaa halkaasi waxaa ka bilowday dabaaldegyo dholatusyo militari iyo sidoo kale dhadhaqaaqyo militari oo si weyn loogu muujinayo gulihii ciidamada maamulka khaatumo oay ka gaareen dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka sool muddo siddeed bilood ah oo dagaalo adag ay la galeen a ciidamadii e kala duwanaa ee maamulka somalilan ee ku sugnaa agagii iyo e deegaano badan oo kamid ah gobolka sool ciidamada maamulka khaatumo gaar ahaan ciidamada militariga guutooyin ka mid ah ayaa qaaday dholatusyo militari iyo tallaabooyin culus oo xilligan muujinaya dabaaldegyada ciidamada maamulka khaatumo ee ku sugan aaga kala duwan iyo deegaano badan gudaha deegaanka oog iyo saldhigyada ciidamada maamulka somalilan ayaa si weyn looga dareemay madaafiicda dabaaldega dholatusyada militari iyo dabaaldegyada xooggan ee ciidamada maamulka khaatumo oo halkaasi ku sugan muddo fogtan iyo markii ciidamadii maamulka somalilan ay kaga adkaadeen agagii kala duwanaa iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka soola halkaasi oo dhadhaqaaqiyo badan ay xilligan ka sabeynayaan sidoo kalena ay muujiyeen dholatusyo militari iyo sidoo kale dabaaldegyada madaafiicda culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu soo bandhigay duleedka deegaanka oog hubka culus gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo ciidamo fara badan oo ka mid ah guutooyinka ciidamada maamulka qhaatumo ee saldhigyada jidaha gobolka sool ayaa mar qur a halkaasi ku soo bandhigay dholatusyadan militari iyo sidoo kale dabaaldegyada xooggan waxaa jiidaa hore gaaray madaxweynaha maamulka khaatumo cabduqaadir furdhiye axmed karaash iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka mid ah maamulka khaatumo iyadoo madaxdan iyo mas-uuliyiintan maamulka khaatumo ay gaareen saldhigyadii ugu badnaa ee oog dusheeda iyo aagag kala duwan oo xilliganay ciidamada maamulka kaatumo kusoo bandhigayaan dhoolatusyo militari iyo sidoo kale dabaaldegyada guulihii ciidamada maamulka khaatumo ay ka gaareen dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada laascaanood iyo deegaano badan oo kamid a gobolka sool madaxweynaha maamulka khaatumo cabduqaadir firdhiye axmed karaash iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa socod ku maraya aagagii ugu badnaa ee oog dusheeda saldhigyadii kala duwanaa ee jiidaha ciidamada maamulka qaatumo halkaasi oo mudo dheer ay fariisimo u ahayd ciidamada maamulka khaatumo sidoo kalena xilligaana ay qaadayaan tallaabooyin militari iyo dhoolatusyo culus oo xilligaan halkaasi ay ku soo bandhigayaan madaxweynaha maamulka qaatumo cabdiqaadir fardhiye ayaa gaaray meel aan wax badan ka fogayn deegaanka ooga sidoo kalena xilligaana ay isku hor fadhiyaan ciidamada c c khaatuma iyo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan halkan oo ah oog dusheeda ayaana ah halka xilligan ciidamada c c qhaatuma uga dabaaldegayaan sanadiguuradii guulihii ciidamada maamulka khaatumo ay ka gaareen dagaaladii <laughs> qaraara ee ka dhacay gobolka sool iyo sidoo kale guulihii dagaal ay ka gaareen agagii kala duwanaa ee goja cad maraaga samakaaliyo goori iyo deegaano badan oo ciidamada maamulka khaatumo ay guud ahaan kula wareegeenshan iyo labaatankii augosto kadib dagaal saacado kooban qaatay oo shan iyo labaatankii agosto ee sanadkii hore ay kaga adkaadeen ciidamadii kala duwanaa ee maamulka muuse biixi sidoo kale deegaano badan oo ka mida jiidaha gobolka sool ayay ka bilowdeen dabaaldegyo iyo dholatusyo military oo xilligan ay halkaasi u qaadayaan ciidamada kala duwan ee maamulka khaatumo ee halkaasi ku sugan iyadoo soo bandhigaya gaadiid dagaalo aada u fara badan gaadiidka gaashaamaan hubka culus iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee guutooyinka ciidamada milatariga ee maamulka khaatumo si lamid a jidaha gobolka cayndholatusyo ciidan iyo dabaaldegyo ayaa ka bilowday jidaha deegaano badan sida duleedka deegaanka qorolugud iyo deegaano badan oo kamid a gobolka cayn oo xilligan ay halkaasi u qaadayaan tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale dhoolatusyo militari oo halkaasi ay kusoo bandhigeen guutooyin ka mid a ciidamada difaaca jiidaha gobolka cayn oo halkaasi dabaaldegyo kusoo bandhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka kaatumo ayaa gaaray magaalooyin ka mida gobolka cayn jiidaha iyo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka khaatumo ayaa kusoo dhoweeyey deegaano kala duwan oo ka mid a gobolka cayn madaxweyne ku-xigeenka s c katumo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada buuhoodleh ee gobolka cayn iyo deegaano kale oo kamida gobolkaasi halkaasi oo xiligan ay u gaareen madaxdan iyo mas-uuliyiinta kamid a maamulka khaatumo dholatusyada military iyo sidoo kale dabaaldegyada ciidamada s c khatuma ee ku sugan jiidaha gobolka cayn ciidamada cc katumo ayaana dabaaldegyo iyo dholatusyo military oo aan horey loo arag ku sameeyey gobolada sool sanaag iyo cayn iyagoo si isku mid ah jidaha goboladaasi ay ugu soo bandhigeen ciidamadan dhoolatusyo military iyo dabaaldegyo xoogan iyadoo ciidamada kala duwane cc katumo ay soo bandhigeen hubkii ugu badnaa iyo gaadii dagaal kuwaasi oo qaar ka mida horey looga qabsaday ciidamadii maamulka somalilan ee dagaalada adag la galay ciidamada maamulka katumo ee u dabaaldegaya guulahoodii ee kadib sanad ah markii dagaaladii qaraara ay ciidamada maamulka khaatumo kaga adkaadeen gebiyahaanba ciidamadii maamulka somalilan sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen maxaabiistii ugu badnaa gaadi dagaal iyo sidoo kale markaasi hubka culus ee madaafiicda duqeymaha kuwaasi oo xiligan si isku mid ah ay ugu soo bandhigeen gobollada kala duwan ee sool sanaag iyo cayn iyo goobo gaar oo xiligan ay u qaadiyaan maamulka kaatumo dhoolotusyada iyo diyaar garowga dagaal maamulka khaatumo ayaa qaaday tallaabo culus ah iyo diyaargarow dagaal iyadoo ciidamada maamulka khaatumo sidoo kale dib boorka looga jafay guutooyin ka mid ah oo xilligan mar kale isku diyaarinaya abaabulo xoogan iyo diyaargarow dagaal oo ay ka wadaan deegaano badan gaadiidka dagaal ee laga qabsaday ciidamadii maamulka somalilan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada sool sanaagio cayn halkaasi oo si weyn ay ugu soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee maamulka khaatumo

wax allaalo wixii ay haysteen nimankii soddon iyo dhowrka sano dawladda ahaa hadday taangi tahay iyo haddii ay ma taqaannaa a waxa way tekhnika tahay iyo haddii ay saraakiishoodii oo janan baa ugu sarreeye ay tahay min alif lailaaya dable nimankii sababay qaybna inay xabsi ku jiraan qaybna ay manaafacsadaan ciidamada sc iyo annagu inuu maanta ilahay halkan nogu kulmiyo oo xuski koowaad aannu ku wada xusayno dugsiga samakaab tababarka idanka sc katmo haraف weba rutii noo tahay wxaan rajayna iaء ا in badan inanu kulmi doono utukan rut waa cutu gaara marka laga <laughs> tago halganke ay ku iraan a uu hadd gaao sal o laa gaar h a maraa arai rma noo tahay guul iy goboi